kaagii hooyo waxaan ahay laga jiray hooyo jixka midana hooyo hooyo waan ku jeelay. isu soo noqod wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo ay ku ladhan tahay murugo iyo calool xumo. waxaanan doonayaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo arrinta Faadumo Buraanbur iyo carruurteeda ee sida weyn loo hadalhayo bulshada Soomaaliyeedna meel xun taabatay, khaasatan wiilka Salmaan la yidhaahdo ee muuqaalka soo duubay ee ay dhashay Faadumo Buraanbur, kana codsaday bulshada Soomaaliyeed in la badbaadiyo oo gacantiisa laga soo saaro shaqsiga xun ee gacanta ku haya ee weliba dhibaataynaya dulmigana kula kacaya. Horta marka hore, Faadumo Buraanbur carruurteeda inta waaweyn ee caqligoodu shaqaynayo, hooyadood iyo aabbahood garanaysa doonaysa meesha in laga soo saaro, in laga soo saaro way fududahay oo weliba la soo badbaadiyo, laakiinse waxaa adag. ilmaha yara sabiga ee dhabta lagu hayo iyo kuwa ugu yaryar ee aan caqliga lahayn hooyadoodna aan niyadaba ku hayninba, kuwaas ayaa adag. haddaba su'aashu waxay tahay, kuwa waaweyn ee ugu weynyahay Salmaankan iminka muuqaalka soo duubay, sidee ayaa loo badbaadin karaa? aan dibini xasuusiyo arrin ka dhacday waddankan Denmark, waddanka Denmark ee xuduudda ay leeyihiin Sweden iyo Germany. arrin ka dhacday waa aabba Soomaaliyeed oo loo aqoonsaday aabbihii mucjisada, isagoo ka adkaaday dowladda Sweden iyo qolada sooshiyaalka sheegata ee caruuraha shaqada ku leh, kana xatoobisana. oo sidee ayuu uga adkaaday? maxaase odagaasu uu kaga guulaystay? aabbaha Soomaaliyeed waxa uu dhalay laba wiil ayuu dhalay. markii laga qaaday labadaa wiilla, mid waxa uu ahaa 10 jir ayuu ahaa, midna 12 jir ayuu ahaa. markii dambe uu gacantooda kala soo baxayna, mid 14 jir ayuu ahaa, midna 13 jir ayuu ahaa. laakiinse labaduba caqligooda ayay shaqaynayay, habeen iyo maalin way wada hadli jireen. haddaba sidee ayaa adagaa looga qaaday carruurta? sidee ayuuse u badbaadiyey? fadhagahaagay amaahi arrintanna dhuux, oo weliba markay ku soo gaadhana sii sheer garee. aabbahan Soomaaliyeed waxaa dhimatay xaaskiisii xilli labadii sanwiil ay aad u yaryaraayeen, laakiinse waxa uu ahaa aabbe ehli duyna, ehlu salaada, isagoo guntiga dhiisha iskaga dhigay sidii labadiisa wiil u korsan lahaa, baahiyahoodana daboolay, hooyo iyo aabbo labadaba u noqday dhinacna uga soo shaqaynayay. markii labaduba ay weynaadeen ee mid waliba 10 jir gaadhay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, hal sano ayay kala weeyiinoo ka halka sano weyn labada ciyaara, ayaa aabbihii waxa uu ku yidhi, moobilka qaaliga ee soo baxay ii iibi. aabbihii waxa uu ku yidhi, moobilkii hore aan ku iibiyey ayaa weli barooya, maxaad ku faraysaa? ila waa wiil yaroo la koolkooliyo qurbaha ku dhashaye, waa u cadhoodayo sooshiyaalkii ayuu wacay. qoladiina iyagoo sidaa ordaysa ayay soo galeen, hadalba kamay ganina labadii ciyaalaha bay kaxaysteen. markii ay kaxaysteen kadib, odaygu dacwad dheer ayuu galay. 2 jeer ayuu dacwadii ku guuldaraystay, oo mar walba la yidhi laguma siinayo ciyaalka, oo loo diiday. weliba arrimaha loo sii cadaadinaya ayaa waxay ahayd, ninkan diinta ayaa biyo dhigtay, Denmarkna waa cusuriyeen, sujuudda ayaa ku dhigtay, gadhka ayuu la bixi jiray, khamiis waxaan ahaynna muxidha jir ninkaasu, nin ehli diina ayuu ahaa. haddaba labadii wiil, wiilkii kibray ee aabbihii arrintaas sababta ugu noqday inay ku dhacdo ee laga qaaday moobilka doonayay, labadii wiil markii laga qaaday, mid walba
waxa la geeyay xaafad ka mid ah caasimadda Denmark. Waxaana loo dhiibay shaqsi xanaaneynayo gacanta ku haynaya. Haddaba wiilkii kibray maxaa ku dhacay isaga? Ileen, qoladan gaalada adiga waxay koonanayaan waynaad carruurta wax kastoo ah hayso siisa. Haddana iyagu markay gacanta ku hayaan xornimo carruurta uma ogola. Iska daa wax kale, tallaagada guriga taalla ilmaha yar inuu saddex jeer ku lama noqnoqdo uma ogolaadaan. Waxay jecel yihiin sida iyagu jecel yihiin ilmuhu u socdo, si kaleba uma ogolaadaan. Haddaba wiilkii la koolkooliyey ee aabbihii wax kastoo uu doono siin jiray, markii xagga loo soo wareejiyey wixii la siin jiray ayuu waayey. Xornimo la'aan ayuu arkay. Ilaa aabbihii labisba labiska ka wanaagsan ayuu keeni jiray. Marka wixii la waayey ee naqaska lagu dhejiyey ee ninka hayana uu mararka qaad xaqijin jiray oo waliba dhibaato u geysan jiray. Mar walba aabbihii ayuu soo wacaa, aabo dhibaatadaas ay ku dhacday meeshayga kaxee, ayuu yidhaahdaa. Weliba markaan arkay arrinta Salmaan iyo muuqaalka soo duubayba, markiiba wiilkaa yar ayaa soo xasuustay ee aabbihii u soo caban jiray. Odayga dhalay wiilka waa nin ehelitiino weliba caqlina Ilaahay siiyey ayuu ahaa. Markuu arrintiisii cabashadii wiilkiisa u adkaysan waayey iyo waxa uu shubayo ayuu go'aan gaaqad qaatay. Maadaama dowladdiina laba jeer dacwaddii lagaga guulaystay oo loo diiday, waxa uu go'aansaday labadaba inuu xado. Haddaba sidee ayuu xadi karaa? Midba xaafad ayuu joogaayey. Waxaa deganaa odagan faamiligiisa ayaa deganaa meesha. Haddana wiil uu adeerrimo u yahay oo nin weyna oo daadiisa lagu qiyaasa ilaa dhowr iyo soddon jir. Wiilkaas ayuu la tashaday. Waxa uu yidhi labada ciyaala inaan xadaan doonaya arrintaa inaad igu kaalmaysaan doonaya. Shaxda lagu xadayo iyo qaabka labada ciyaalaan u xadaynana aniga ayaa maskaxda tuujinaya soo dhiganyane. Adigu intaa igu kaalmee insha allah. Wiilkii waa uu ka ogolaaday uu adeerka u ahaa. Odaygii labadiisa ciyaala ayuu taleefanka kala hadli jiray. Wuu wacay, mid walba waxa uu kula taliyey. Maanta wixii ka dambeeya qofka gacanta ku haya inay la saaxiibaan sida ay doonayaan u yeelaan, sida iyagu ay jecel yihiin sameeyaan, oo saaxiib ka dhigtaan si ay ugu kalsoonaadaan. Labadii ciyaalaha waa ay qaateen go'aankii aabbahoodu soo jeediyey, tabti ayay ku dhaqaaqeen. Markaa kadib waxa uu ku yidhi meesha mid wal ka weynbu wuxuu ku yidhi meeshaad joogtaan waa meel sida u eg, adreeskeeda ii soo dir. Adreeskii hore waa u waayey, laakiinse markii uu adu calaamadihii meeshu ay tahay iyo meeshay joogaan uu u diray, meeshii waa uu gartay meeshay tahay iyo weliba eeriyada ay ku taallo. Sidoo kalena wiilka yaree kale isagana markuu adreeskii waayey, warqad ka mid ah oo waraaqaha aqalka loo soo diraya ayuu sawir ka qaaday, oo sawirka xagga sare warqadda ay kaga taalla adreeska guriga wuu u sawiray, wuu diray, adreeskana wuu gartay. Kabacdi odaygi waxa uu tegay wiilkii uu adeerka u ahaa ee uu yidhi waxaan xadaynaa carruurta. Waxa uu ku yidhi wiilka yar ayaad u tegaysaa, waxaana wiilka yar aad ugu tegaysaa, waxaan ku odhanayaa buu yidhi wiilka yar ninka meesha kugu haya maalinta sabtida waxaad geysaa garoonka. Garoonka markuu geeyana si uu u soo ciyaaro oo kubad ugu soo ciyaaro. Garoonka markuu geeyana had iyo jeer qolada mas-uulka ka ah garoonka layagu kubad ma ciyaarayaane, kuraasta garoonka ku soo jeeda ayay iska fadhiisanayaan. Wiilku kubadda markuu ciyaarayana halkaas saruu ka eegayaa, moobil baan iyagu ku jeestaan badanaa, waa qoladan mas-uulka ka ahe. Markaa waxaad samaynaysaa wiilka yar, waxaan ku odhanayaa markaad kubadda ciyaarto mid nasanaya iska dhig, markaad nasato ee cabbaar fadhido moobilka message baan kugu soo dirayaa, kaadiba ay hayso suuligan qabanayaa ku dheh. Haye markuu ku yiraahdo dhanka suuligaad qabato, waxaa kaa soo dabagelaya wiilkaad adeerka u tahay. Markuu kaa soo dabagalo maryihii aad xilnayd maryo kale ayuu kusii dawad soo xidhanaysaa. Waayahay buu yidhi. Markuu suuliga galo maryihii uu dhibto dareeskii uu ninku budhaasanayey waad ka saarsaa qaar kalead xinaysaa macal koofiyad. Intii markaa soo xidhana waad daba maraysaa, waxaad soo raacaysaa adeerkaabaad soo raacaysaa. Hayaba uu sameeyey sidii buu sameeyey. Odayga carruurta dhalay laftigiisu isla sidaas ayuu sameeyey.
oo markii uu garoonka yimina ee wiilkiisa u ciyaaraya halkaa ka arkayna ilaa dusha ayay iskala socdaane. Ninkii ilaalinayana wuxuu soo fadhiyaa meel buu fadhiyaa oo ma arkad isma garanayaan, ilaa waa qof shaqaalaha isaga uu shaqaynaye, aabbihiina isma yaqaane. Markuu arkay suuligu qabtay suuligii markuu mariyay kaga dabagelay isaguna maryihii buu xidhay sidii buu ku soo baxsaday. Mid walba gaadhi bay ku soo qaadeen, guri bay ku ballameen, labadii ciyaalaha way la soo baxsadeen. Gurigii markay yimaadeenna dawaali ayay labad gaadhi u saareen, guri kale ayay haddana geeyeen. Gurigaa kale ayay dhowr toddobaad joogeen ciyaalkii. Markay joogeen waxaa loo keenay faamiliga qaar ka mid oo ciyaal ka mid a sharciyadooda oo ay isu soo shabbahaan. Sharcigooda hadday ku baxaan oo isilaaha xuduudda ku gudba, dhaqdhaqaaqooda waa lala socdaa, waana la qabanaya, ilaa carruurtii waa la waayey. Si daardartay sharciyadii carruur kale ayaa lagu soo kaxeeyey. Jarmalka ayay galeen, jarmalkiina way ka soo gudbeen oo talyaaniga ayay galeen. Kabacdina way soo duuleen, waxay tageen maamul goboleedka Puntland. Iminkana garoowe ayay ku sugan yihiin. Aabbahaasi waxa uu noqday aabbe ka guulaystay dowladda Denmark oo weliba cusuriyiina oo weliba Sweden-na ka sii xag jirta. Waxa uu sameeyey sharcigii iyo noloshii qaaradda Yurubba waa uu ka samray, mana rabo ayuu yidhi. Iminkana Puntland ayuu ka shaqaystaa. Isku soo wada duuduubo, arrintaa talo iyo tusaale waa laga qaadan karaa. Maantana markii aan dhegaystay Faadumo Buraanbir hadalkeedii, carruurtooda waaweyn waxay ugu baaqday inay sida Salmaan oo kale u soo cawdaan. Arrintan nin odagan uu sameeyey carruurtiisa kula baxsadayna, sidaasoo kale waa la samayn karaa. Laakiinse ilmaha ugu yar iyo ka kusii xiga labadaas ayuubbaa meesha ku hadhaya banfilaya. Kuwa waaweyn waa lagu samayn karaa. Moojiye, bal adiga sidee ayay kula tahay? Sidoo kalena arrintan aadka ula yaabay, intaana muuqaalkan ka bixi, waxaan arkay dadyow Soomaaliyeed oo intii talo iyo tusaale ay siin lahaayeen hooyadan dhibaataysan carruurteeda laga qaatay ayay iyadii daalac u raacayaan. Qaar baa waxay ku leeyihiin iyada ayaa mas-uuliyad darradeeda looga qaatay, dembigii iyada looga qaatay maxay ugu isaga daysay? War Ilaahay ka cabso, carruurta Faadumo Buraanbir oo keliya kama maqnaa, waxay ka maqan yihiin dhammaanteen. Carruurta way naga maqan yihiin. Hargeysa ay ka maqan yihiin, Muqdisho ayay ka maqan yihiin, Jabuuti ayay ka maqan yihiin, Jigjiga iyo Gaarisa ayay ka maqan yihiin, guud ahaan qoomiyadda Soomaaliya oo dhan ayay ka maqan yihiin. Waxay ahayd inaad u damqato, haddii aad wax kale awood inaad u ducaysaabahay, gunnimada iska ilaali. Isku soo wada duuduubo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in Soomaalida Sweden ee weliba anigu aan ka kowahay inaan ka hormuud ka noqonno oo arrintaas insha Allah qayb libaaxnaan ku ciyaarnee. U soo ducee walaal, waa hooyo muslimadee. والسلام عليكم.